وزير كحجينكا ورفافينتا إسومالي لان ايا وحا او تاببار او صو حيري صحفيين تاكاهو القشوكو دهان بسومالي لان فارح محمد فارح او ماذي ايا وركاس وفافاسمو هيا وزير كحجينكا وزارد ورفافينتا إسومالي لان عبدالله محمد داهر عكوسي ايا تاببار او صو حيري انكا بدن صد صحفيو كاهو القلع صحافة دكرة دوانا يكاجر تا سومالي لان كواسي او متستح شاه تاببار او قسعودي hotel ambassador ee magaalada Hargeysa waxana marka laga yimid tababarkaasi ay saxafiyiintu halkaasii ku kulmay ay sidoo kale wax ka bedel ku sameeyeen xeerka anshaxa habdhaqanka saxafiyiinta kaasi oo la sameeyay doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliland iyadoo xeerkan la waafajiyay lagana dhigay mid mar walba lagu dhaqmayo waxana halkaasii xeerkan ku kala saxeexday gudoomiyaha dalada ay ku bahoobeen saxafiyiinta Soomaaliland ee marka magacyada la soo gaabiyo loo yaqaan WSJ iyo sidoo kale xukuumadda oo matalayay wasiir kuxigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland markii uu soo xirmay tababarkaasi ayaa halkaas waxaa ka hadlay Maxamed Faarax Hirsi oo ah sarkaal ka socday akadeemiyada nabadda iyo horumarinta ee Soomaaliland oo ahayd akadeemiyada soo qaban qaabisay tababarkana iyo sidoo kale Andy Hillis oo ahaa khabiirkii tababarkaasi bixinayay oo labadooduba ka hadlay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiinta baro ay bartaan magaranaysay habdhaqankii wanaagsan ay saxafadu barato in saxafadu hesho capacity building ama kobcin garaad inay hesho in saxafadu dee barato ay tobaraan cid kale oo khibrad u leh sida dee ninka saxafiga weyn la joogo dee khibrada badan la wadaago runtii aad bay muhiim u tahay marka waxaan marka hore ugu celinay ka soo qaybgalkiina aad baan uga mahadcelinayna wasiir kuxigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland oo halkaasii isna ka hadlay ayaa soo dhaweeyay xeerkan maanta la kala saxeexday isla markaasina ay saxafiyiintu wax ka bedelka ku sameeyeen isagoo sheegay in ay saxaafadda u wanaagsan tahay in mar walba loo helo xeer habdhaqanka wanaagsan tusinaya saxaafadda wax fara badan baynu is waarinay wax badan baynu is ammaanay wax badan baynu is cararanay bini'aadamigu hadduu dabar waayo dee sida awrku lumaya awrku hadduu dabar waayo wuu lumaya bini'aadamigana waa inuu dabar yeeshaa waa inuu iimaankiisu xidhaa caqiidadiisu xidhaa dhaqankiisu xidhaa waa inuu damiirkiisu xidhaa markuu ugu sokeeyo waa inuu damiirkiisu xidhi karayaa waxaa laga xidhayaana waxa weeye intani marka aan dhiinay yidhi ee uu ina yidhi bulsho xora ayaa u baahan saxaafad xora maxamed faarax oo maade somali channel hargeysa